ماها كود اللوليو ماها اللحية لباتنك جون وحاول لو دبال دقيا سيدي طبان قوردي رير قل مدوك حفلات دان او حفلات سيق روح بضان لو سو اقاسي مي ايا وحاكا سو قيب قالي وحقارات اقون يهانو سياسيين علماء ودين دالين يارو مسؤولين كالسعودي سفارات دا صوماليا يولي بسيدو كالتا قدوميها جاليه دا ايا قوبتا كسقنا قار كاميدا dadkii maadaasha ka soo qayb galay oo xafladda ka hadlayna hadalladoodii waxa ka mid ahaa sidatan waxa sidoo kale goobta ku sugnaa ee diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dhigeeda dalka Koonfur Afrika oo ugu horeeyna madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa xafladda qadka telefoonka uga qayb qaatay oo u hambalyeeyay dhammaan reer Galmudug waxaa sidoo kale ta goobta ku sugnaa gudoomiyasha kala duwan ee jaaliyadaha ee dalka Koonfur Afrika qaar ka mid ah oo maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidatan aad bay sharafii u tahay xafladda quruxda badan ee sanad guurada dowlad goboleedka Galmudug ee 18aad inaan caawa ka soo qayb galo marka koobaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamul goboleedka Galmudug oo hoggaaminaya mudane madaxweyne Axmed Qorqor Axmed Kaariye Qorqor waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale waxaan rabaa dhammaan jaaliyada reer Galmudug ee ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika inay raayigana aygan inay raadaa hambalyo aad baad u mahadsantiin salaam gudib oo ka oki Galmudugu Galmudugay hamigii ma hambalyo la si lana ho naana reer Koonfur Galbeed reer Galmudug hadii isin ogtiin Galmudug hawna ana reer Koonfur Galbeed may fadaane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor inii fariintii deersidan maadaama maamulada kale una madaraadan ku hadlay walbadan una tuum ahayn reer Galmudug maysin ku fadaane sanad guuradiye isimo wali madaraada una meelo kale lahayni sheenteen inuu nasiin la dabaal degno ilaahay har siyaasadeed baan leenahay dalkeenna iyo deegaankeenna inaan u shaqeynaa rabnaa laakiin waxaan u shaqeynaynaa waa inuu noqdo deegaan horumarsan deegaan dadkiisu is jecel yahay deegaan dadkiisu la isku raadiyo 11 qabiil ayaa degan Galmudug 11 qabiil waxay rabaan isku wad isku keenis wii Galmudug ereyga la yahay maalmahan la isticmaalayo oo magacyada gooniga loo kala bixinaya iska daayo wii Galmudug bay ku qorxoon tahay loo daayo oon kula dardaarmahayaa inay gacmahaas qabsadaan inay cadawga argagixisada iska xoreeyaan Al-Shabaab cadawgaas oo gobollada waxa waaye dhib ku haya iyo Soomaaliya oo dhan walow hadda ay isnaybarra iyo wax lagu sheegay inay heleen waxaan leeyahay nimankaas ha lagu jitaabiyo si aad ogtihiin maamulka Jubbaland iyo Galmudug dad badan oo ogeyn baa jira labadaas maamul isku dad baa iska leh marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaan ee u gaarsiiyay Galmudugta maanta cusub ee aan arkayna dhuusama reeb sida u dhisan tahay haddii lagu xama jiray walaalaha dagaalka iyo dhanka kale lagu xama jiray caawa waxaan ku xamanaynaa dhismaha midnimada iyo walaal jacaylka maadsanidiin ayaan leenahay heer Galmudug Galmudug way tagtay way dhaqaaqday ishii buqtay ku bakacso ayaan leenahay ninkii ka naxayna waxaan leenahay cadawgeeda cagta koos ayaan leenahay Galmudug olmaliyo Galmudug waa habeenkeedii waxaa la joogaa 18 sano iyo 3 maalmood ayaa Galmudug dhisan tahay 14 Agoosto 2006
إلا إيمانتا سنة دولبا وحصر نصر تكلينا هالك هسوق إيمانه أو إلا أمريكيس عند حفلة دينا عندنا وحنلا يا همبليو فيفا كلمدوك رير كلمدوك همبليو همبليو رير كلمدوك مر لبادي مر سدحات هي مر أفراد سنة جوردي كسو وريقتي سيدي طبعا جوردي كسو وريقتي أساسكي iyo odobdhiski asaaski galmudug waxaan leeyahay hambalyo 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 aniga si gooni ah sharaf ii u tahay inaan ka soo qayb galo xafladan aad ku quruxda badan leh waxaan rabaa halkaan inaan salaan iyo mahadcelin aan ugu jeediyo marka koowaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda maxamed umar talyaani iyo tiimka jaaliyadda waxaan kaloo aad u salaamayaa gudoomiyaha ina burxo oo ah gudoomiyaha jaaliyadda galmudug oo runtii xafladan aad ku quruxda badan leh ninkii soo agaasimay isku soo toosiyay sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha jaaliyadda maxamed umar warsame talyaani hadaladiisina caawa calanka soomaaliya kaga batay calanka galmudug bilicdiinna iyo dadnimadiinna iyo qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa salaan kadib baada saxaafadda aanu hilmaameyn askaafi maxamed shire mahad maxamed sheikh cabdirashiid karaash iyo guud ahaan bahda oryaanka soomaaliyeed cabdikariin aan u jeeday oo in badan bulshada soomaaliyeed orodka ama calanka soomaaliya geenayay haddana haddaan qaldanayn shaqsiga soomaaliyeed calanka dusha iga hubay inuu yahay cabdikariin mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay farxadda iyo sanad guurada 18-aad ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug hambalyo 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 walaalaha soomaaliyeed ee sida quruxda badan uga soo qayb galay xafladdiina reer galmudug khaasatan reer galmudugna aad aan uga mahadcelinayaa caawa ma hadli karo dhuunta ayaa caawa xoogaa xiran waxaana qancin rabaa jaaliyadeeda iyo shacbiyadeeda reer galmudug oo caawa oo dhan qolbadihii lagu dheereeyey ayadana raalligelinaan ka bixi rabaa caawa naga raalli aada taxsi ayaana gashay sidaa wada ogtihiin annagana lokeyshinka ayaan uga cadnay dhibaatada jirta halkaas walaalkeen cabduqaadir axmed xise allah u naxariiso waal qaali uu naga baxa caawa gacan cadowna ku baxay waxaan intaasaan caawa tacsiyaasaan ku baxnay inaan nagu raali aataan waa rajaynaa inaan saakii dhex baxo keegii reer galmudug iyo heesihiina quruxda badnaayna waan jeclaalahay waxaan rabaa si khaasa inaan u xuso caawa eedisaarra oo waqti badan ka soo shaqaysay jaaliyadda reer galmudug dhanka gabdhaha sidoo kale waxaan xusi rabaa caawa galabta saacadii ugu dambaysay qof qaaliya oo ila shaqaynayay ee gabdhaha reer galmudugna ka mid ah magacna ka dhex leh aliyayna ah walaashay hodan axmed kuna magac dheer hodan sacaad naynaasaa dabcan ku taqaaniin dhammaan waxaan rabaa inaan caawa intaas uga baxo idiina baneeyo anigoo u dulqaadanaya shacbiyadeyda taariikhdii reer galmudug laga soo maray inaan caawa meeshan kaga soo gudbiyay laakiin inaad ku raalli ahaataan inaad intanaasulay caawa idinka rajaynaa dhammaan reer galmudug cabdirashiid xuseen karaash raadiyaha iyo tv ga shabeelle magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima